qarax aad u weyn oo kaalin shidaal oo dhabarkeega dambe ka dhacay labada qol oo isku dhagan qolka shisha waxa uu ahaa baqaar raashin qolka shakana wuxuu ahaa kaalin shidaal waxa ayaan darra ah oo magaranaysa masiibo ah in ayadoo baabuur damdamisa oo dadka beesha reersada ay gacantooda ku soo gadeen uu yaallo in annagoo soo saaimiin oo soo afurnay oo tabcaan ah aan xoog halka ku deminay khasaare weyn oo naf iyo maal baleeno meesha waa ay ka dhaceen tusaale markaan kaaga soo qaaday wiil iyo aabihiis ayaa wiilkii xaalad wuxuu qaaday 9 saac odagiina saacadda haddaan hadlayo aduu 4 daqiiqo ka horreysa ayuu dhintay ilaa 8 qof oo 4na ay macnaha khasaaruhu ka soo gaaray dabka 4 naqasku uu ku dhagay oo hadda nima aniga saaxiibna uu ka mid yahay ayaa jira khasaarahaana waa khasaarihii toddobaad macnaha kaalintii toddobaad oo caawada taalo oo gubata weeye magaaladana waxaa yaalla baabuur dadka lacagtii laga qaaday lagu soo gatay maalmoodana saasaa dadku u la'aanaya qodobka labaad oo soo jeedinayo reer caawada waxaan dhihi lahaa markii la isku qabsado boos 20 mitir sidaan isku leyna waan naqaanaa sidaan gaari baabuur damdamisa u soo gadan lahayn oo aan ilmaha iyo xaafadaha iyo waalidiinta aan u badbaadsan lahayn falankeed in la gala habboon siibo weyn ba aad meeshaan uga dhacday marka ilaahay horta jabrihaas iyo marka koobaad dadkan waxaan ilaahay uga baryaynaa ilaahay inuu beddel khayr qaba ilaahay inuu siiyo midda kale waxaan leeyahay dadka muslimiinta ah waxa isla qabteen waxa isla hal isgarab istaago nebigeenu wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam almu'minu kalmu'min kal jasad waaxid baa nebigeenu yidhi hal jasad baynu wadanaa markii ruux masiiba ku dhacda haddaan wax laysla qaban waxba mahagaagahayaan baqaaradan siday ahaayeen baqaaradu baqaaro caalami ahay ahaayeen hidaal faashin wax walba a yaallay way gubteen dadka islaamka waxaan ka codsanaynaayo nabad qaba oo hadda fiyo oo wax haysta ilaahay sidaas waa yeeli karaa wuu arkahayaa dadkaad in loo gurmado oo dadka dhaawacaa loo gurmado yaan leenahay bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $50 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa e dahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo